دمان قولي ناس يا هامبو روح بناء الله ماشي استوى ماشي أنا قولي لقلب سي مر بارا لسي حتى قلبي سي قلي كرتا بالكلية ما بجره ودمان وابس قولي يوحوها إذا أفر قلب كوكو ابناء وبركعي قولي وقعي دمان تي هود القلب أبا علي الشيخ أحمد عبدي لحكا مدى إيه الكيساء يا وحيا لك السوق قارتو دقين تي كوي تونكي هبين ومال انت أربع عدد دك مدى عيل عدائي قاقستين عيدا مدى كينيا هو إذا رأركا يعنقا إنو تيني سي أيا كوغيريو دي دقين تي قاقستين عيدا مدى كينيا هلكا أفر عرورة أو دالي أبا علي لغو الضبيبا يوه إسبيتال كدكفر مغالا دا مقدشو بايقو علي أحمد الشيخ عبدي لأن علي قدنا وكما عدير هاي وعلمان هذا كيسان لبكان وكسو قاري لقمدع العادة قوار أبارو شان ساعو هبينيما أنه وجيفنا في ديارتها كنياتي وريقة هي إبن نيسان لوكا سيسا عبد البكر باكي أمدى دقان الدقان كابرك عيو يا نوصو للمضي قويس دانا الدقانا وكيقا إلهي فذي أنا وانتمغنا بساء ياكوها لأفتمي دانا واكو شهدو تبضل ما كل إفتاي دانا كل إنتاي إلا لبقف قاري هي dad kan waa daawac dadna waa shaqsi yihiin oo ilaaha deer oo saddex bisha ay hayd maanta bisha hadda halka maraysana waa intaas dadkii waxaanu soo yeeyay wiil shoog iyo barnaamij baajiro mid kamid ah dhaqaatiirta gacanta ku haysa baxnaaninta caruurta ayaa sheegay inay la tacaalayaan qaar kood oo madaxa fariir ka galay waxaan ahay dhaqtar emergency tamam waxaan la keenay xalay 400 bukaan oo ka imaadeen gobol kale markay noo imaanayeen ayagoon xaaladooda ma aheyn xaalad wax aad u daran sadaradeed oo ayaga dhan meel la hayeen meel kooda u qabeen waxay ka koobnaayeen afar caruurad ana hal gabar iyo saddex wiil ayagoo dhan dhaawacyo aad u daran ma jirin mid oo maskaxda madaxa dhaawac u yeela dhaawaciisana waa abrasion oo banaanka maqaarka kore waay gudaha wax ma jaban lafna ma jabsan maskaxdana dhiig kuma furno caruurtan kalena aadi wax dhibaato badan ma jirto wax laf jaban ma jirto حالا دادن و فعیین، انشالله وقتی صعود حرب نه اینا این تبرج کرین انشالله. رئرک گروگه آکا کم ناسگال حمود لبک میده هوهای دی گروگه کوچر تایی کوگریودی حال که آفر عروره ای داو عکسو گرین سید و کلان لب عروره آکا میده این عرورتا قویس کاین وح داو عکسو گرین بل سی وح ای کن حین رئرکو ده دیبات ده اوجستن عیدم ده کیه یجو ولی بشوگی. xilliga ay duqeyntu dhacaysay kuma awso sugnayn guriga Aba Cali Axmed balse waxa uu maqlay dariyanka duqeynta daqiiqada kadib ayaa lagu soo wargeliyay in gurigiisu gabi ahaanba bas beelay waxa iyo kooban soo gaaray imi waa dhaawac oo ayaga dhaawac waakan hooyadii dhashay ee ku hiranaysay ku soo hiranayeen way ku shii ku dhibaatay oo ku shiiday ee gaar ahaan dadan badashay ee gabadh aan ugu yaraa inuu jinsi naaskana sidoo kale asagana waa tagay ee waa saqiiray dhammaan gurigii naas iyo hambo ruux bilaa oo meesha istaago meesha guri laga dhisay mar baa dhisay xitaa qalbigiisa ay geli kartaa bilkuliya ma jiro waa dhammaan waa bas guri wuxuu ahaa ilaa afar qolbu ka koobnaa waa barakacay guri waa kacay dhammaantii hawada gala waa dhaawac caruurta meel badan buu ka gaaray qaar madax buu ka gaaray qaar jidka qabiis kala duwan buu ka gaaray wax indhaha qaar bay hadda firir uga jiraa jismigooda inta badan qaybo badan firir ku jiraa jirto maskaxiyan xitaa oo caajis fara badan oo shoog xaggii ah waa iska jira adigu hadda waxa uu daran gabadha ugu weyn oo qaarka dambe shayan aad u firri oo galgaleen iyo nin isha ahoo hadeerba firriga ku jira madaxa ilaa saddex meelood ooga jiraan iyo nin madaxa aad u kala kacay oo aad iyo aad madaxiisa ay wax u gaareen oo dhaawac fayr badan oo waaweyn ay gaareen ilaa gacanta oo kale gacmaha qaad ka mid ah ka gaareen lagoo kale firri fara badan laga soo bixiyey dhaawacyada caruurta saasa kuwaasa ugu waaweyn anigu waan ka maqnaa xaafadda xaafad kale aan jiray oo meesha iyo deganeed oo tayda ahaan jiray jif ku lahaa xiinkaan maqlay xiinka markaan maqlay iyo markaan duqeynta maqlay bay isku xilli bay ahayd oon banaanka usoo baxay intay saasoo kolo imaado iyo magaalada agaarkeeda furido ama guri kale furido iska tegi jirtay adigu gataalada markii hirdi ka dambo yaa la soo wacoon yiri gurigaadi waa gubtay dadkaadina waa dhammaaday sidii baan ku soo ordayo ugu imid وزير كحوغين كوسارة دا عافيمات كحكومات دا فدرالك صوماليا أحمد حسين معلن دكتر قري أيا شيغين دولاد دا صوماليا أي باريطانكو هايسو دا عدا دي حنون كبادناد سيدو كلا دولاد دا كينيا يدو ديارة دي هيدا لبدا دالا يسان شقينين أي قالت كوتا هاي إنا دالك صوماليا كسو حد قدبان ديارة داها دالك كينيا سيدو كلا وحاو شيغين دولاد دا فدرالك صوماليا أي قرب تاغن داي قويس كان
دات كاس كل إنتي ما هن حتى ديارده كان يوحي بابيان هنتدي سوماليات أتينوين كي يهرمود يوحر ميشكو يالي حوالا واللايان مركا لباتاس اياك دعدي ميشا تاسن وكحد قدب ايدولودة كان يكو حد قدب ايس حدود كسوماليا ايدو ديارده سوماليان يكن ينا اينا ina jirin xiriir ay diyaaradaha u kala maxan ku raadayay oo kala furan yihiin taasina waa xad gudub ay dawladda Kenya ku xad gudbayso xuduudka Soomaaliya ayadoo ku marmarsiyoonayso amison baan u joogaa wadanka maxan ku raadayay shabaab la diraya oo isaasena maalin mana ahan markii ugu horeysay oo ay soo weerartay Calcadda mar walba waa weerarta marka gobolka Gedana dhowr meelood oo kale ka weerartay Calcadda kaliya ma ahan duqeyntan oo dhacday Arbacadii ayaan wali waxaan ka hadlin dawladda Kenya iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in qaramada midoobay u dirtay waqad ku aadan xad gudubka soo laabtay ee Kenya ay ku hayso dadka ku nool gobolka Gedo Fartuul Maxamuud Axmed Shabelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier